بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك سودون دعالي دكا جوكتان ومركلة يو أيورا تي في وبرنامج كني تحناها إن عمو عدرني هلستكو وجهن بلشادة أهلية قيبتي سدحاد وان مانتا دول تاغن ناي برنامج كان وحان مانتا كاهل دونا لابو قضب قضب كوكوبات وآه لقالها أي دولة جبوتي سيسو مامولكا هرقيسا يو وحان لغو ماريو يو ميلاها لوسو مرشو. qodobka labaad waxaanu kaga hadli doonaa xadeyntii ama xadkii uu dhigay gumeystaha kaasoo ku saleysan qabaa'ilada Soomaaliyeed qaabka loogu kala xadeeyay deegaanada ay leeyihiin ama iyaga ay ka arrimiyaan. labada qodob ayaanu insha Allah maanta ka hadli doonaa barnaamijkan halista ku wajahan deegaanada Arliya. sidaan horey aan halkan idinkaga codsanay, waa barnaamij aanu jecelnahay in ay wax badan ka ogaadaan bulshada intooda damiirka leh ay soo jeeda. bulshada intooda damiir kale marka aan leeyahay waa dadka wadaniyiinta ah ee dhulka Arliya u dhashay ee laxjacladu ay ka hayso dhulka iyo dadka. xasuusnow, mar waliba dhul laguma helo saleelo iyo baryo, dhul laguma joogo ama laguma difaacdo baryootan iyo walaalnimo. dhulku waxa uu u baahan yahay halyeeyo iyo dalabyo u kaca siyaasiyiin iyo dad cabqariyiin ah oo dhulkaasi ilaashada kuna xisaabtama inuu yahay dhaxal ay ka dhaxleen abowayaashood, iyaguna ay tahay inay u weelayaan owlaadooda mustaqbalka ima doonta. laakiin sida maanta muuqata, dhulkan waxa uu u muuqdaa mid darfaha ka soo duubmaya, sida bahasha loo yaqaano darinta oo kale. inta hadda kaga bax araarteyda, qodobkayga koowaad ee maanta barnaamijka ku soo qaadanayo, san horu sheega waxa weeye dhaqaalaha dowladda Jabuuti ay siiso maamulka Hargeysa. marka koowaad, waxaan isweydiineynaa dowladda Jabuuti maxay ku dooratay in ay dhaqaalo ku bixiso maamulka Hargeysa. sida aan la socono, waxaa jiro arrimo fara badan oo hadda aynu halkan ka soo tabineyn oo runtii ku saleysan dhulka Arliyo iyo dhaqaalaha habeen iyo dhalaal lagu bixiyo. waxaynu ka soo qaadanaynaa 1900 2000, waxaan ka wadaa 2010 wixii kasoo bilowda. waxaa aada u lixaadsaday oo kor u kacay dowladda Jabuuti dhaqaalaha ay u qoondaysay in ay siiso maamulka Hargeysa. waxaa jiray nin geeriyooday, qofka hadduu mar geeriyoodo wuxuu inagu leeyahay duco Allahu naxariisto, oo la oran jiray Jaamac Xayid oo ay walaalo yihiin orida Ismaaciil Cumar Geelle oo mar sii hore sii ku geeriyooday dalka Jabuuti, dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Jaamac Xayid waxa uu ahaa ninka haysta bangiga dhexe ee dowladda Jabuuti. waxa uu hayay ama uu maareynayay dhaqaale malaayiin iyo malaayiin sare u dhaafay. waxaa kale uu gacanta ku hayay mashaariic badan oo runtii iyo dhaqaale badan oo la geyn jiray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo siyaabaha loo adeegsaday iyo miro dhalka waxyaabihii halka laga bilaabay aan qaybaha dambe ku soo qaadan doono. dhaqaalaha marka ilaa tan iyo waagaasi waa uu ku socday maamulka Hargeysa, mar walibana waxa uu lahaa weji iyo qaab cusub oo dhaqaalaha loogu soo waarido ama loogu soo qaado in la keeno gudaha Soomaaliland. waxaan kow ka bilaabaynaa dhowaan waxaad maqasheen magaalada Hargeysa in lagu qabtay nin reer Jabuuti ah oo ka ganacsada ama sameeya lacagaha la mayro ama money laundering waxa la yiraahdo. mashiinkaasi marka la helay si caalami ah ayaa loo helay, sidaan warbixinta ku hayno qolada Interpol kaliyaado oo booliska adduunka ayaa dabagal ay ku hayeen ku soo ogaaday. dabadeedna waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay nin reer Jabuuti ah. dabadeedna markii la dabsii dabagalay, waxaa loo sameeyey waraaqo foo ah si halkii reer Jabuuti ama falsi ama feeg ah ayaa loo sameeyey oo waxaa laga dhigay nin deegaanka u dhashay. xasuusnow, mar waliba Soomaaliland dowlad la aqoonsan yahay ma ahan. waxaan marar badan aan qabanaynin heshiisyada caalamiga ah ama nidaamyada caalamiga ma qaban karaan, waayo dowlad ma aha. waayo dowladaha adduunka marka ay saxiixaan heshiisyada caalamiga ah waxaa qabta qodobo iyo xeerar, laakiin meesha hadda mar jamhad ay tahay oo aynan xeer iyo qodob caalami ah adeegsanaynin, waxyaabo badana waxa jira xeer jajab ah oo lagula dhaqmo. ninkaasi tan iyo iminka waxaa lagu hayaa magaalada Hargeysa, sida meelaha mararka qaar la sheegana waxaa la yiraahdaa wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Hargeysa, laakiin xabsiga kuma xirna, meel gooni ku xiran yahay. Jabuuti oo arrintan wax laga weydiiyey iyo dowladda iyo madaxweynahana way iska fogeeyeen, laakiin iyaga ayuu u shaqeeya uu halka u joogaa. taasi marka laga yimaado, waxaa aan dabagal ku haynaa oo dadka qaar inooga soo warrameen lacagaha meesha lagu mayray
ee lagu hagaajiyay mashaariicda loo adeegsaday inta nooc ay yihiin insha allah qaybihii dambe aan kusoo ayaanu kaga soo tabin doonaa. intaa waxaa ii sii raacda oo qodobkan aan doonaya inaan weli aan si fiican u faaqido, waxaa jiro lacago fara badan oo aada u tiro badan oo laga qaado maraakiibta suuqa madow ku ganacsata ee xeebaha awdal. lacagtan laga qaado maraakiibta waxay soo bilaabatay ilaa iyo xilligii cigaal allahu naxariisto uu joogay, daahir riyaalo markuu joogay siilaanyo, ilaa hadda way socotaa. dhinaca ugu badan ee maraakiibtan lacagaha laga qaado waa dhinaca ku beegan sacdiin iyo saylac ilaa iyo laga soo gaaro buulxaar inta u dhexayso. waxaa jira doomo macmal ah oo la yidhaahdo waxaa iska leh ciidamada xeebaha somaliland, doomo la yidhaahdaa jira, laakiin doomahaasi ma aha doomo awood badan oo gudaha badda u geli kara, waa doomo xeeliga jooga. laakiin waxaa jira, waxay haystaan sharciyo laga soo siiyey dowladda Jabuuti inay ka kalluumeysan karaan deegaankaasi. sida hore u sheegay xasuusnow, somaliland ma bixin karto sharci kalluumeysi oo caalami ah, waayo ma ahan dowlad la aqoonsan yahay. waxay u soo maraan marka Jabuuti wax waliba oo dibindaabiye ah ama ay doonayaan inay sameeyaan waxay usoo maraan nidaamka Jabuuti iyagaana u fududeeyo. dhaqaalaha halka kasoo baxa waa malaayiin. dhaqaalaha halka kasoo baxo halkii ay ahayd dadka gobolka awdal u dhashay ee haraadka iyo biyo la-aanta iyo deegaan xumada iyo waddan xumada halkii wax loogu qaban lahaa waxay ku dhacaan akoonka Jabuuti. Jabuutina waxay ka dhigtaa laba waaxood ayaa u kala goysaa, waax waxaa toos lagu soo diraa Hargeysa. dhaqaalahaasi waxaa lagu kaabaa ama ay qayb ka helaan xoon beerashada ama ciidamada Muuse Biixi iyo ehelkiisa lagu tababaro ama lagu quudiya ayay qayb ka yihiin. waa dhaqaale aad u badan oo agabka iyo maxaa la yidhaahdaa tababarka iyo leylinta iyo cuntada iyo huga ee gastaanba waa halka ay lacagta ay ka helaan weeyaan. lacagtaasi marka way ka qatan yihiin bulshada gobolada waqooyi degan oo dhan, weliba kuwa xaqlayaasha ahaa ee u xaq lahaa ee gobolka awdal ee xeebtoodii iyo baddoodii laga soo saaray way ka qatan yihiin. taa markaan ka nimanno, waxaa jiro lacago kale oo dulsaar ah oo dulsocod ah oo si toos ah loogu soo waldaamiyo boorsooyin iyo waxyaabo kale oo hadda ka hor aanu ka hadalnay gawaarida hubka lagu soo gudbiyo in gawaari lacagta lagu soo qaado oo toos loo keeno magaalada Hargeysa. lacagtaasi maxaa loo isticmaalaa? lacagta waxaa loo isticmaalaa dhowr shay. kow, waxaa loo adeegsadaa caburinta iyo barakicinta iyo saboolaynta bulshada awdal, waa qodob. qodobka labaad loo adeegsada waxaa weeye in lagu laaluusho dadka siyaasadda awdal ugu jira ee marmar arka sirahaasi iyo waxaan meelaha ka socda ayaa lagu laaluushaa. waxaa kaloo lagu laaluushaa odayaasha ku magacaaban salaadiinta ama caaqilada, waxayna dhaqaalaha u kala helaan sida ay u kala meeqaab sarreeyaan ama ay u kala tun weyn yihiin ayay lacagta u kala helaan. waxaa kaloo lacagta lagu masruufaa ama la siiyaa sirdoonka Jabuuti u jooga awdal, gaar ahaan degmada Borama. intaasi marka ay si daran doorri ah isu daba socdaan oo dhaqaalahaasi uu sidaa u socdo, dad badan oo reer awdal oo siyaasiyiin sheegta oo arrimahaasi wax ka og baa jira, laakiin aanu insha allah mustaqbalka sheegi doono liiska magacdooda. intaa markaan ka yimaado, waxaa kale oo jira lacago iyagana loo isticmaalo siyaabaha loogu talagalay deegaameynta. deegaameyntu maxay tahay? dad badan ma ogo, dad badan waxay maqlaan gobolka awdal waxaa ka dhacay duufaantii Sagar, dadka awdal xeebaha yaalla ama gubanka way soo barakaceen, dadka awdal ama xeebaha yaalla haraad baa laayo oo ceelashii baa ka burburay. ceelashan jabaya iyo barakicintan waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo dhaqaale ku bixinayso. maxay dhaqaalahan u bixinaysaa? maxay dadka deegaanka iska leh wadaniyiinta u barabixinaysaa? waxaa jira heshiis dhexmaray maamulka Hargeysa uu hormuudka hadda ka yahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil oo dhowr mar la cusboonaysiiyey. heshiiskaas muxuu dhigayaa? in dad Jabuuti iyo Itoobiya laga soo waarido, dabadeedna lagu beero gobolka awdal. hadda ka hor barnaamijkeennii hore muxuu ku salaysnaa? inay jiraan xildhibaano xamar fadhiya
oo la doonayo in loo sameeyo deegaameyn iyo dadayn. Deegaanka marka loo helo dad bay u baahan yihiin, waayo dee nin Jabuuti ama Itoobiya laga keenay marka deegaan la siiyo dadkii deegaanka inay yihiin dadkii carliya, dee waxa weeyaan dood baa imanaysa. Laakiin dadkii carliya ee Gadabuursi waa in meesha laga saaro, waa inay yimaadaan xildhibaano deegaanadaasi iyaga matala, dabadeedna waa inay jiraan dad iyaga ku xiran oo leh dadkan waa dadkeenni innagana waxaa nahay wadaniinti. Dadkaas la beerayo waa qodobka iyo bu'da ugu weyn, waa bu'da ugu weyn ee gobolka Awdal dhibaatada ugu socoto, waayo waa la kala miirmayaa maalin dhow. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda kasoo dhalan doonto ama dowladda haddii hadday soo noqoto, isbeddel weyn baa soo socda. Soomaalida wax weyn oon la filayn oo dad badan ay la anfariiri doonaan oo hadda aynu ka hordhicayn ayaa iman doona. Waxaa la doonayaa marka in lagu yato'o oo gobolka Awdal uu noqdo gobol ay sheegtaan dad aan dhulkan u dhalan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo badan oo gadaalan kasoo sheegi doono ayaa qayb ka ah lacagtan dowladda Jabuuti ay siiso maamulka Hargeysa. Dhowaan waxaa la xiray oo aan ku soo qatimayaa oo arrintan caddaynteeda, yacni aan ku lingaxiyo oon siil oga dhigayo, waxaa la xiray wasiirkii budgetka ee dowladda Jabuuti. Sababta loo xiray maxay tahay? Waxaana loo sheegay inuu lunsaday lacaga malaayiin ah. Arrintaasi waa huuhaa iyo waxaa la yiraahdaa qiiq isku qarin. Ninkaasi waxa uu kashifay oo la helay dhaqaalaha Jabuuti ay u qoondayso sanadkiiba maamulka Hargeysa, dhaqaalahaasoo ah dhaqaalihii canshuurti iyo masaakiintii dadkii reer Jabuuti laga cuna qabateeyey ee harlaadka iyo galoongalka iyo rafaadka iyo shaqo la'aanta meel loogu ooday. Lacagtii ay ka qatanayeen lacagtoodii ayaa sanad waliba intii bixaysay ilaa ninkan wuxuu hayay dhaqaalihii ilaa ninka dhammaaya budgetka ahay. Waxaan malaynayaa Soomaaliya wasiirka yacni inuu yahay ninka maaliyadda maamula. Lacagtii dhammayd ee bixaysay sanad walba ee miisaaniyaddii ahayd ee halkay ku baxday iyo sidee u baxday iyo waxa loo bixiyey iyo maalintii iyo goortii ayuu ninkan fashiliyey. Arrimaha lagu haysto ugu weyn waxaa ka mid ah arrimahaasi laga soo helay dhaqaalahaasi Hargeysa la geeyey oo ah balaayiin lacag ah. Ninkaasi weli wuxuu xiran yahay arrintaasi. Intaa marka waxaan ku soo gunaanadayaa qodobkayga koowaad ee ah arrintaasi, yacni dhaqaalahaasi, iyo qodobo kale oo muhiima oo halis badan iyagana oo aan ku soo qaadan doono. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii halista ku wajahan bulshada Arliyo qaybtii saddexaad. Waxaan u guda gelayaa qodobkayga labaad ee ah xadaynta ama maraynta sohodima qabaa'ileedka uu sameeyey San Cadaalaha. San Cadaalaha markuu Afrika yimid wuxuu sameeyey sohodimo ama xadad ayuu u kala sameeyey qaar, yacni wadamada, wadan waliba isagoon u kala eegin dadku siday u wada degaan ama isu leeyihiin ayuu sameeyey. Waayo wuxuu adeegsanayey hal abuurkii ahaa qaybi oo xukun. Waayo dadka marka la kala qaybiyo way sahlan tahay in la xukumo oo la maaraysto oo la agaasinto oo sida doono laga yeelo. Haddaba markii uu sidaa u kala xadeeyey, haddana wuxuu sameeyey sohodimo qabaa'ileed dhinaca Ingiriiskan imanaya marka, dhinaca Faransiiska iyo dhinaca Itoobiya ee Ingiriiska iyo Xabashi siday u kala sohodimaysteenna qaybaheena dambaan kaga hadlaynaa. Dhinaca Ingiriiska, ummadda Gadabuursi deegaankeeda saxda ah ay lahayd ayaan rabaa inaan sawir idinka siiyo. Waxaa jira dhulka loo yaqaano meesha maanta loo yaqaano Bulxar ayuu xadka kasoo bilaabanayay. Xadka dushaa sare ayuu marayay, wuxuu soo marayay meesha loo yaqaano Geed Deble. Geed Deble dushaa kasoo marayay ilaa iyo wuxuu kasoo dhacayay meesha maanta loo yaqaano Harta Sheekh Axmed, oo marsii horese ahaan jirtay mid ka mid ah dekadaha qalalan oo dadka qaar u yaqaaneen Harta Sheekh. Geed Deble marka la jooga ayaan rabaa in yar isdul taago. Dad badan way maqlaan Geed Deble, laakiin Geed Deble waa maxay? Geed Deble wuxuu ahaa geed uu saldhig ku lahaa halyeegii reer Ardiyeel oo jira Rob Lafdeb. Galbeed markuu ka yimaado ee uu soo doonto inuu kor usoo baxayo Oogo, waxay ahayd meeshii u deegaanka uu ahayd lagu yaqaanay dirir badan ay ka dhacday, marar badan lagu soo weeraray, wax badan oo taariikh oo gadaal ka sheegi doonaan leh. Geed Deble horta sidaasay meesha kula baxday oo Rob Lafdeb baa deganaa. Rob Lafdeb waqtigiisi kadibna dhulka waxaa haysan jiray nin kale oo asna haliyey ahaa loo oran jiray Bakaal Cadaawe. Bakaal Cadaawe wuxuu ahaa ninka keliya ee samaystay ciidamo u gaar ah oo asaga u daacada
oo kumanaan ah markay iman doonaan gumeystaha ingiriiska waxa dhacday sheeko dheer oo ninkaasi iyo dawladda ingiriiska dhex martay ciidamada uu watay ee uu asaga daacadda ahaa oo dhowr nooc oo horumo ahaa qabaa'ilada ay ka koobnaayeen waxaasuna qaybahin dambaan kaga hadli doonaa nawaaxigaasoo dhan marka waxay ahaayeen meel roblabdeeb iyo bakaal cadaawe ay maamushaan ingiriiska marka maadaama uu heshiis la galay bulshadii gedabursi heshiiskaasina uu ahaa heshiis gedabursigu ay sirtooda u qabteen oo ingiriisku uu u fasirtay cadaawad badan wuxuu ku sameeyey wax loo yaqaano shiiqin wuu shiiqiyey deegaankoodii buu shiiqiyey oo uu soo yareeyey wuxuu sameeyey marka inta soo durkiyey ayuu dooxa arabsiyo ayuu dhigay dadka maanta nool ee arkay waxaa jooga dadkii soo arkay ee maanta nool xadkaasi waayo ingiriiska ama afrika haddaad afrika martay meel walba waxaa ku salaysan ama aad ku arkaysaa astaamo iyo wax lagu xardhay ama magac lagu qoray ama kilomitr ama waxyaabo badan arabsiyo dooxeeda waxaa ula jira foosto ay ku qoran tahay madaxa gedabursiga inuu halkaas ahaa arabsiyana maanta halkay ku taallo waan arkaynaa dhulkii sidaa ahaa waxay gelinba soo joogtaba jamhuuriyaddii federaalka jamhuuriyaddii dimuqraadiga soomaaliya markay dhalatay wixii ka dambeeyey 18 gobol ee soomaaliya markay ugu dambeysay dowlad la aqoonsan yahay oo sharciga iyo nidaamkeeda yani wax caddeyn kara dowladda u dambeysay madaxa yani gobolka awdal meesha uu ahaa way caddahay yani qaabkii iyo jaantadii loo sawirayna waa la heli karaa sababta marka waxaan doonayaa madaxaasi loo soo durkinaya mar walba horey waxaan u sheegnay gebiley inay bulshada arliya gacanta ku hayeen iyagana abuureen dhibaatooyin jira darteedna ay maanta kaga maqan yihiin laakiin mar waliba oo aad dhulkaaga soomaalida waxay tiraahdaa taaka dhula ma ogola inaan ka tago mar waliba oo aad dhulkaaga ka durugto ama aad ka tagto waxaa imanaya fidsi in lagugu soo fido gebiley in laga soo hayaamo waxay sababtay in dhul badan maanta la sheegto waxaan kusoo noqonayaa hadallada duurxulka ah ee mar walba aad ka maqashaan bulshada maanta waqooyiga gebiley degan oo ay ku sheeganayaan dhulweynaha gobolka awdal marka koowaad waxaa isweydiin leh gebiley horta waa maxay saa hore oga hadalnay gebiley waa degmo ka mid a gobolka waqooyi galbeed waayo waqooyiga gobolada waqooyi ama ninba suu jeclay somalilan waa shan gobol shanta gobol gobol waliba iyo degmo walibana xadkeeda waa mid cad oo lama taabtaan ah sharci iyo nidaamna lagu kala xadeeyey laakiin dee jamhad meesha ay qabsato dema sharci ka jira maaha gebiley waa degmo degmada gebileyna waxay hoos tagtaa gobolka waqooyi galbeed oo xaruntiisu tahay hargeysa gebiley marka madaxeeda iyo xadkeeda intuu yahayna waanu naqaan waxaa warbaahinta mar walba loo soo diraa shaksiyaad loogu talagalay in ay dadka madadaaliyaan waayo maxaa soomaalidu tiraahdaa walafka iyo weedha maxaa kulmiyey deegaanka baki boodhka iyo seemaal ayaa weerar lagu soo qaaday ciidamo huwan oo araruul yiraahdo oo loogu talagalay in bulshada awdal iyo bulshada bariga oo sanaag bari iyo sool iyo beelaha yani garxajis intaasa loogu talagalay in lagu baabiiyo oo dhulkoogii iyo dadkoogii lagu yani sidii doona looga yeelo inkasto oo araruu aanu ka gudbinay insha allah dhowaan aad maqli doontaan tacadiyadii halkaa geysteen iyo marar badan iyo guryihii u dhaceen ee borama aan ka gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan ingiriiska iyo jartam houseka intaba aan u gudbinay dacwadeedana ay socoto dhowaana aad filan doontaan wax lagu farxay inaad ku arki doontaan waayo araruyo lacagta la siiyo dowladda ingiriiska bixisa budgetka iyo canshuurta laga qaada shacabka ingiriiska ayaana lacagta laga bixiyaa dacwadeedana way socotaa boodhka iyo semal dadka lagu gumaaday nimanka loo isticmaalay ayaa ninintu meel soo fariistay wuxuu yidhi boodhka iyo semal waxay ka tirsan yihiin gebiley ujeedadu maxay tahay marka ujeedadu waxaa weeye dhowhane inuu hadalka ninkaasi ku muusanaabo oo hadalka ninkaasi uu sii bacrimiyo oo uu sii qaadqaado oo uu yani bulshada lagu sii jeediyo halkaana gumaad baa ka socda hadalka marka haddii aad sii fiirsato haddii dadka meesha lagu laynayo ay yihiin dadkii awdale deegaanka lahay oo u dhashay ninna uu leeyahay deegaanka annagoo naga tirsan yahay dadka wax laynaya waa ayo marka dadka wax laynaya waa ninkan meesha fadhiyee leh deegaankaasi gebiley bay ka tirsan tahay dadkiis bay wax laynayo dhul dadkii lahaa joogaan oo lagu leynayn wuxuu leeyahy anagaas kale marka dadku waa inay fahmaan
waxyaabahan lafta loo tuurayo ee ay yacni ay feenfeenanayaan, laftan aad feenfeenanaysaan ka kora hadallada duurxulka ah ee mar walba qof inta iska hadaaqo iska leeyahay, hadalladaasi waxaa loo baahan yahay inaad u meel daydaan. Nin wadaad ah ayaa hadda kale waxaa lagu yiri, sheekow findhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal? Dabadeedna wuxuu yiri, in lasoo qaado ayaaba xaaraan ah. Deegaankaaga in qof yiraahda anaa leh taasaaba xaaraan aba, maxaa keenay? Waxaa keenay adigiibaa waxaad noqotay qof u nugul wax waliba oo ay ahayd in aad iska difaacdo. Sidee dhulkaaga qof kale u sheegan inuu sheegtaaba xaaraan aba, sababtoo ah adigiibaa waxaad tahay qof aan la fahmin. Ninna waad soo dhaweynaysaa, ninna waad diidantahay. Roog casbaad waxaad ula taagantahay kii adiga ku laayay ee ku xasuuqay ee maatadaada 500 maalin dilo ku dilay ayaad roog cas ula taagantahay. Goormeed marka saxan tahay? Goormeed saqaldan tahay? Waa lay dilay baad leedahay, hebel baa dadkayga xasuuqay baad leedahay, magaaladii dadka lagu baabiyaad leedahay. Isagii aad ka cabanaysay ayaad roog cas haddana u dhigaysaa ood habeen iyo maalin leedahay wax isii. Goormeed marka saxan tahay? Waxaa kaloon doonaya inaan qodobkan kusoo afmeero. Waxaan maqalnaa arrin runtii iyadana barabixin ah. Arrintaas waxa weeye, waxaanu maqalnaa weliba gaar ahaan dhallinyarada saxaafadda ku jira oon weliba ka waaninayo iyagoo leh xarunta gobolka awda ee Borama. War goormay Borama xarunta gobolka awdal noqotay? Borama goormay caasimadda gobolka awdal noqotay? Caasimadda gobolka awdal ee sharciga ah waa Baki. Maxaa loo diiday yahay in Baki la yiraahdo waa caasimadda gobolka awdal? Waa laba ujeedo. Kow, Baki waxaa la rabaa in ay noqoto meel aan cidilo deganayn, dadka ay ka guuraan, magac iyo martabad iyo maqaamba la baabi'iyo, oo markaasi sheegashadeeda sida hadda loo leeyahay boorka iyo seemaal annagaa leh loo sheegto. Waa aragti Hargeysa laga soo minguuriyey oo bulshadeena lagu soo dhex tuuray oo liira ku hadaaqa oo dhallinyaradana loo dhiibay. Dastuurka wuxuu sheegayaa caasimad haddii laga wareejinayo caasimnimadeeda waa inay dhacdo munaasabad, waa inay dhacdo xil wareejin, waa inay timaado wax la kala wareegsado. Laakiin goormeenu aragnay ama goormee ayaa Baki la yiri xaruntii xarunnimadii waa lagala noqdayo Borama laga dhigay? Adduunkuna sharcigu sida uma shaqeeyo. Yacni nin dhimahada intuu riyoodo riyadiisa in la qaado oo la buunbuuniyo adduunka kama shaqeyso. Ujeeddada marka Baki lagagala cararayo xarunnimadeeda iyo inay caasimadii gobolka xajisato waa in dhulkaasi la bannaysto oo la yeesho, waayo haddii caasimadnimadeedii tahay xarumihii dowladda la geyn ayay xaq u leedahay inay jiraan, inay wadooyin heshay xaq u leedahay, in beeraheeda loo hormariyo xaq u leedahay, inay jaamacadaha branchiyo ka hesho oo xafiisyo ay hesho ayay xaq u leedahay. Intaba maxaa loogu diidan yahay? Waxa weeyaan qorshaha socda, qorshaha socda oo horeyan u sheegnay ah ummaddan in lasugu keeno hal magaalo oo la yiraahdo Borama, oo xeb iyo guban iyo beer iyo badba inta laga soo xiro in hal magaalo lasugu keeno. Marka adiga ha noqonin digaagadii cagaheeda kusoo faqatay midida lagu gowracaya, adiga ha noqonin. War gobolkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga sheego, Baki waa xarunta gobolka awdal ee dastuurka ah. Baki waxay xaq u leedahay, Hargeysa waxa ay xaq u leedahay, Burca waxay xaq u leedahay, Laascaano waxay xaq u leedahay, maxaa la yiraahdaa Ceergaabo waxay xaq u leedahay, ayaa iyadana xaq u leedahay, waayo waa xaruntii gobolka awdal. Borama waa magaalo ka mid a gobolka awdal, waa magaalada maanta dadka ugu badan degan yihiin, dhaqaalaha ugu badanna uu yaallo, laakiin ma aha xaruntii. Dhallinyarada waa inaan sidaa u fahanto. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye in dhinaca la iska ilaawo oo Baki iyo wixii ka hooseeyey ee ilaa iyo waxaan loo baxsaday dooga cad iyo dhulkaasi laga sheekeynayo, dhulkaasoo dhan waxaa la rabaa Ruqi iyo Burdi iyo maxaa la yiraahdaa Cali Xayd iyo Gargaare iyo Gaarise iyo dhulka Fardaha iyo yacni sida Agabar iyo Caadda gacanta loogu dhigay weeyaan. Adiga marka ha noqonin shaqo ninkii lahaa ahayd inuu qabsado, adiga ha u qabanin. Waxaan kusoo gunaanadayaa xildhibaanadan ree awdal iyo sanatarada fadhiya magaalada Muqdisho ayaan mid doonaya inaan faro. Waxa weeyaan dad baad matashaan, xaruntii ummadda Soomaaliya laga maamulayaad joogtaan, cod baad leedihiin, xasaanad baad haysataan. Dadkiinaan sidii doono laga yeelayo ee sidii dugaaga maalinba meel lagu laynayo ee dhulkoogii soo duubayo ee loo isticmaalayo wadamada jaarka loo isticmaalayo waa inaad ka hadashaan. Waad imaqlaysaan, waad imaqli doontaan. Dhammaantiin xil baa idinka saaran, waayo xil hayayaal baa tihiin. Xil dhibaan waa maxay? Waa qofka uu xilka dhibayo. Xilka waa inuu ku dhibo. Waa inaad ka damqato dadkaaga maalin walba sidii Uganda la laynayo. Xeebahan
lacagaha laga soo waaridayo kalluunkan la guranayo qashinkan lagu shubayo xeebaha oo ay dowladda Jabuuti iyo Hargeysa iska kaashadeen waa inaad ka hadashaan dhalinyaradan sidii doono laga yeelayay intii la doono la xiray waa inaad ka hadashaan oo ma ahan aynigii iyo asaagiina ragga Hargeysa iyo burca ka yimida xamal idinla joogo way matalaan dadkooga maalin walba Soomaaliland bay ka hadlaan maalin walba bajetkay ka hadlaan maalin walba siyaasadda Soomaaliland bay ka hadlaan maxaa idiin diidan 18 gobol baad ka mid tihiin ee Soomaaliya jamhuuriyaddan federaalka Soomaaliyaad ka mid tihiin dhul iyo beri iyo cir iyo dad baad leedihiin maxaa idiin diiday inaad dibadda usoo baxdaan oo aad ka hadashaan waxa dadkiina iyo dhibaatada lagu hayo isku daya in aad codkiina la maqlo u heeliya masaakiintan dhalinyarada lagu dilay ee haraadku dilay ee sida doona laga yeelayo gunaanadkii waxaan doonayaa inaan ku soo xiro inkastoo ila taraaray dhalinyarada saxafiyiinta ee awdal u kacantay ama u kacday fadlan waxaad ka codsanayaa arrimaha qaldan ee gobolka iyo dadkiina lagu xagaldaacinayo hafaafinina waxyaabaha aan idinka ahayn in aad ka hadashaan saxaafaddu waxay u heelisaa dhibanaha saxaafadda dhibanaha kama heeliso dhibanaha u heelisaa dhibanayaashiina iyo dadkiina u heeliya joojiya waxaa Hargeysa laga soo waariday eed xayeysinaysaan joojiya waxaa dadkiina dhibta ku ah ee aad idinku aad waldaaminaysaan isku daya in aad u hadashaan kan la dilayo kan xiran kan muusanaabayo kan caafimaadka u baahan kan dhibanaha intaanaad u hadashaan iska daaya in aad dad kale aqaladooda iyo quluxdooda ka sheekaysaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii maanta halista ku wajahan bulshada Arliya qaybtii saddexaad oo maanta kusoo qaadanaynay laba qodob qaybaheena dambana insha allah waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo kale oo iyagana aad iyo aad muhiim u ah Airo TV oo idinla wixii talaya tusaalaha waxaad inoogu soo gudbisaan airotv@gmail.com wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.